waxaa si toos ah loo shaaciyay magacyada mas'uuliyiinta kulli matay qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose xamar iyo kuwa ku dhaawacmay. Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay dhimashada gudoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabax Cabdullaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdullaahi Dheere, la taliyaha duqa Muqdisho Aviv Xasan Maxamed Sabriye. Dhimashada ayaa waxaa sidoo kale ku jira shaqaale hoose iyo ilaalo ka mid ahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira mas'uuliyiin badan oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ugu horreeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo la sheegay inay xaaladiisu tahay mid halis, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seeneb Maxamuud Warsame, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacade iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaxda ayaa la sheegay in ay yihiin dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Sidoo kale waxaa dhaawacyay dhimasho kasoo gaaray shaqaale ka tirsan aqalka dowladda hoose iyo askar iyo dad shacab oo halkaasi soo aaday, walow aan tiradooda si rasmi ah loo shaacinin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamuud Cabdullaahi Tuulax ayaa sheegay inuu jiro khasaare xooggan, islamarkaana ay wadaan baaritaan xooggan oo arrinkaasi lagu xaqiijinayo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose. Waxaa saxaafadda uu kula hadlay xarunta dowladda hoose Xamar wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare oo ay hareerihiisa taagnaayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha booliska Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Wasiirku waxa uu sheegay in falkii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose uu fuli ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo beegsaday gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiyaashii halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen lix ruux oo isugu jira gudoomiyaal iyo sidoo kale agaasimiyaal iyo shaqaale dowladeed. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in hay'adaha ammaanka ay wadaan baaritaan ku aadan falkii maanta ka dhacay, cidda fududeysay iyo sidoo kale sida uu qofkaasi ugu fududaatay in uu ku soo galo xarunta dowladda hoose Xamar, gaar ahaan howlka ay ku shirayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Bismillaahi raxmaani raxiim, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad ogtihiin, galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aad u foolxun oo lagu qaaday gobolka Banaadir madaxdiisii, gudoomiyaha, gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir oo shiraya lagu qaaday. Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba gudoomiye degmo iyo laba agaasime. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawaciisu uunu halis ahayn. Haddaanu digfeer ka nimi soo aragnay, laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladiisa ay caadi ku soo celiyaan. Waa fiican yahay ilaa hadda sidaanu ku soo aragnay. Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay intaanu ognahay lix kale oo cusbitaaladaanu soo marnay aanu kula kulanay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladahan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimashada dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilka xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aadan loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aad muhiim noogu ah. Baaris ayaa ciidanka booliska
تليها بوليس كي يعيدك بوليس وكتيران سيدي وحودعين وانا اوغان دونا سيدا اوغو هير كسر رئيسا ايا لو باري دونا فعل كا ارقا جحيسا دا عدي كدن بيسي عدي قعان سيسي قار سيسي هل كاو قاري وحي ربودا ايا وحي كسو كردا اما لبكا دعاي وانو اسلينا هاي انتا اتشيكتين بو كوكوب نان دونا وانو لو داقي دونا شعبك سوماليه ديو ورباهين تبا مركانو كو هالا يمقع مدحوينها اكا رئيس الوسارة حكومة دا يا شعبك الصومالي ده نبض الشعل، هرو مركا يوناق الشعل، وحنو تعسي ودرينا انتي لمتي الله هو نحرسته، نحرستي كنا الله هجي وقليا، وحيكو قليا يجو دلكو دي دتكو ده وش قينا يا وناق للربا أيه دينتين، أرجع جحيسو كقدرن أي فعل يسوم لك تي كل دينتين، وحنو كده ده لنا إنو عفيمات كودا إيوس سو كبشدة ودا كودا دالنو انتي داوعة سيداو في عن إسو رقالة وحاننا شعبك سوماليال لينا هل إسدجيو تقالك أرقاق حسيدا إنو كولا جيرنا وح عدو لأوغي هاي ويهي انتي إنو دالك إنا كعرب تيريننا والا ديمان إياه ودما بدانو إنا كحوما أيا ماانتا لغا عرب تيريو نبات كنور شعبك الصوماليين ما أنت وودي أرسلني الدولة دود إنك عم بيركو قبطان كحارق الحسدة. مركا أنت أسمع إنه هذا يدل وذاك إنه أدي أدب أمه تنتهي. لا ماشي واحد كده ما قرحة ما ورقة هو أوزن. باريس أيها صعطة لكن فعلك أما شلكو حكده عيقل شر قدوميها قبل كل شيء ما لحظة قبل كبنادر. واي صعطة. إن قف أن سيون وهلا أكسس وصار قلي أو سيدا نبكى وجيستي وأنا وبدناي أما واحد ماشى لجوسي دياري لا بد عمد بين نقام كرتا وحنكسو جن عيدك بوليسك هنا باريس تصور دم استرا هذا هو مهستي الشباب ayaa waxa ay warka soo saareen qaraxii maanta ka dhacay xarunta dawladda hoose xamar harakada al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii goobtaasi ka dhacay gaar ahaan hoolka ay ku shirayaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka banaadir gaar ahaan kuwa maanta shirka goonida halkaasii uga socday war rasmi ah oo ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa ergi gaarkii xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswa oo u dhashay dalka Mareykanka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergigaasi James kaas oo xarunta gobolka Banaadir kormeer uu ku soo sameeyay isla markaana kulan la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso ergiga gaarka ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay mudane James Iswaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هذا وفرح سنة هاي ما أنتين هالكم كسر دوينة إنه أرجع جارك حقيا جود قرمة المذوبي جيمس إسوان أو رنتي لوم بقعابي شقدان. وحن لنا مركو هرة كسر دو مقدسه كسر دو سوماليا. دل كنا وحن كورة جينا إن قرمة المذوبي إيو هولها مهم كا دل كوا هاي سنة. إني سي حقودو حريرك ونشقين ثالثنا أي نقطة مترون تي أن آد يأد بلشدن أغو فرحان جيمس إسوان رون تي مدان سنقاني لبكو نستقال في الله يهدى مرو هالسفيرك مرايكنك دالك جبوت وفردية أو شركي دبوشي سين تي أو لوگوسو دستی دولت دن او رو تی کالمین کلاها تنی مرکز که دین حلوسو مگه عابی سفیر که سومالیا امریکن که ایو اها این مدت جوری هر دن او حلوسو علی قرمه دم زوری ولگو مرمی وای قونتیسی وای رنمه دیسا این لسو علیو أنا شخصياً قفان سي شخصياً أشكرنا قانو أرونتي إن قرمة المزوبي حفيز كي لبوسر إيسي سوماليا لوزو دي بنا فرونتي وفرحاد ويني نوتا هاي ما أنت وحبسو دويني حرمت الدولة دوسي حمر ما أمر بقوة البنادر وجيزة دنا فرحي يدنا عندها نو قعمو فرم كسو دوو
شعب كان قبل كبنادر شعب مقدشان وشعب رنتي ولود وتاجنا من مدي وزيرك ومدى صوماليا وتاجنا سيد دفنا هرمار وجاهد وحاورت على فني وبيت كمدى كل شدي وأن ربنا لبدا كلمنا تراده لكن أنا جو حنبلا قال إن أمام الجور كبنادر هذه أن هاي يدقمون كي دمان شعب في جور كبنادر بقى إن أنا جامو فرنا كوسو لوين إنه كون حنبلا قال إن أنا حوش قرب من بقول كي بقول كارش قال إنه سي أدو جول يستنى أن نقطة شنيس سي جور كبنادر شعب كبا نقطة شنيس إن ما تواصل لوين وقت دارنا والله قالنا يعني دمياس تجمعين كيو مامور كقبل كبنادر بقى وعن أسر شرحناي هرمان كقبل كوسمة سنة كي بركي بح أسر شرحناي هؤلاء نهري الله سيدا عن أدنى إني نقول شدة عن وو جرمنا وحلاو قبته